السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن بتهليل ساكا مركان صوتوسي ورشاك لان سعودي وحيابك لانا كهضل لكن كنتون سنة أنوچرا أيون إيغيري because دمر باتا you belongs to chikada ينكا إنا تسررت أجوكت ميريا مفريسا كرتد مانا هادلي كرتد 50 years بانترا 2019. Because you're a woman, you cannot speak in the media. You cannot say nothing. Stay in the kitchen, stay, make the bed. That changed my mind forever. The hatchero, hadal, merkala wirado, skadada bedela. Onor shadow the noheka bedela, saka, tasin somali. Because I'm a woman, that changed forever my life today. Maanta kadibna subject-ka aan ka hadlaya wuxuu noqon doonaa serious. يا هلك أنا ما تقبلوا التاجين. Thank you خاص الصومالي. ساك هلك أمي تجدين هذا أي شيء. 2019 أو إلهان عمر كاتلين يسوع. and برلمان كمريكانكا. White House. أقل كادون قبلن مشوا وود بدن لغة تلي إلهي وود لي. أيو رجع الصومالية. ما تنين يسوع قري. ما هاد لي كرتد. لات كلامان ويشيغر بكاوس ناق بانها دمر بانها وين انت كذا قالوا سررت السمايه دا تشنجت فور ايفر وحان دين كشيكينيا روزباك وهي اهيد غبر يرو مريكانا يودو فادي دو سكول ديغانيسو معلمة عدانا وحو ديغيسي غبر مدا واي استاكتي وحاي تري واي أنا سكول كأودي كان هنا. شقادة أن قبض دون قبض دون نور دانو. هدي أيتاي إنان وايت لك أودكم. وأنا شقة كلا بهلين. ووقت جي ديسكريمينيش كدت كل كلا دجراء وأن لس ده جلين. وسليف كب بلاقوها. وأنا حرية دايسن وأنا حب الله أقلين. وكراستي مقالي هذا كلا في سنتر. راس باك. قبض يا ريت مدوق قبض مدوق هيدا أشوي دي سويت جوابت. كلاس كحبا لي ويديني. وحال كتري. وحان وحو برانينا إيقوال إنان لنقونو ونلسنانو قف كستوك الأدون كسار قبادة يارد وحي كوتري ما ويب بانو لسنان كرنا وحي كوتري روس باك وح كستو وآد مسكح دي هذا قليسو واد سمين كرتا مركاس اي كوتري إفر هادو نينك عدانك وهادو ما يكودو قف عدان هادو ما يدو وحاي كوتري عدان يمدو ينين يدومر قف كبدالي كرام السكاحة هادا ماتشرو أذيق مؤوغي وحك استو أدونك قف سمايو وان سماي كرا هادان أنا قرب إلا أنيق مسكاحة هادا أنك بدلو اسكديدا مؤوغي Cross back, Gabriel, school digan is away. Black, Markan Balagu, have a eye. Said a Mante Tole, Manta Nagu have a Nayo, a dunk of the marriage of Nayo, that Ajiva no, Hara Huriat Kurashe. Gabadayer, a woke at a yay that dot coda or slave for a yakukort. A slave for digi, Marco da Marana, Kuan Hagal, but mother, that comes on the delicate. Wahai Tiri. أوغي يا أيها ذي وحي إيش أجن بتر ماي جرام بيرنت شكد أنت يسوي وضطي قفكو هو كدلي كرا لكن دقن تجاك كام قاعدة كرا قفكو هو كدلي كرا لكن شرفت هذا ما قاعدة كرا ما قاعدة كرا شرفت هذا قف ما قاله هدي ما أنت اللي دلو ما قسوا تجنا أنا يا وحي دلي ما قس ما قاعدة ريا قف والبا ويلو حسسته يا شرعوه السمي يا دقنتي ولها
way taagnaanaysaa waatan history oo dhan waxaa lagu qoray oo lagu sameynayo sida Nelson Mandela iyo ninka la yiraahdo SYSN iyo xaawtaako yaa qaadan kara digniga tagoodi dadisho dhan waxba kama qaadsiyo maanta way dhinteen laakiin history Martin Luther King Mahatma Gandhi maanta way taageen yihiin waxay tiri qofku wuu ku dili karaa laakiin dignitigaaga ma qaadan karo sharaftaada ma qaadan karo December 1st, 1955 Rosenberg bas bay soo kortay qofka madaxa uma fariisan jirin qofka cadaanka fariisan jiray hadduu fariistana qof madaxa markii maada uga kici jiray waa diiday cadaan baa baska soo galay inay wakacda way diiday mayna kaan conductive baa soo galay balis baa loogu yaray I'm a Rosenberg bay tiri and I am a black African I am a black American and I'm a Rosenberg magacaaga waa Rosenberg bay tiri gabar madow baana oo Mareykanka madow ah Equal, waa inaan helay jiray. Equal, baana yaani adigu. Waa inaan doorasho gali karo kursigana xaq baan u leeyahay tiri inaan fariisto ama lacag baan bixiyay. Roosevelt waa la xiray, waa la kaxeeyay, jeel baa la geeyay. Arrinta magacaada Roosevelt, dhegeysta. Fiirsada. Roosevelt waa la soo daayay. Revolutionkii Martin Luther iyo dadka xurriyadda dadka madow ee Mareykanka oo maanta toole jirta oo darkaysiin oo White House ka talinaya oo black oo dhan free ku noqday Afrikaan oo dhan ku xoroobay dadkii gabdhihii ka taliya weeyaan waa gabdhaha historiga black American iyo adduunka laga yaqaan maxay u istaagtay waxay hor istaagtay maray dawladdi maraykan oo dhan oo cid walba soo laqday waliga dalka dadkeedu xira cuntaa yar ma arkin dadkooda dhan waa lagu meesanay gabdhaha soomaaliyeedo Rosenberg revolutionkii Martin Luther waxay ahayd dadka ugu cadcadaayo ugu dheeraa madowgii maraykan ay ku xoroobeen dadkeedii oo dhan bay gabadhaas xoraysay oo u dagaashay garab istaagtay maanta anoo konton jir ah ayuu qaasi soomaali igu yiri ima dhihin waad xunta ima dhihin waxun baa tiri ima dhihin waad qaawanta wuxuu igu yiri naya naag baa tahay jikadaadiyo gurigaaga ku filnow naagaha inay midiya ka hadlaan looguma talagelina bal halka iyo sitaan iyo xoriyad la-aan aanu marayno gabdhaha soomaaliyeedow firi gabdhaha soomaaliyeed oo ragga soomaaliyeed in badan waxay inoo haystaan in naloo abuuray sidii digaagii inaanu daldalno iyo xoolihii oonu dhilmo dhallo oonu guriga jikada u nadiifino ayay inoo haystaan noomaara waxaan samayno waxay inoo haystaan waxaan waxba ahay anoo konton sano jira markuu maanta nin iyiri ma sugayo inta gabadhaydana ni sidaa ka dhaho gabadhaydu nin waa la equal diintu magtaa loo kala duwan wiilkayga gabadhayda waa equal isku si baan u dhalay gabadhayda ka aqla badan wiilashayda maxay ku kala duwan yihiin ilaahay baa wada abuurtay mid walba 9 bilood baa sida ma mid baa afka laga dhalay mise mid baa dabada laga dhalay because of gabar yaa gabar ka qiimo badan yaa gabar ka gacalsan Rosenberg hadday way dawladda Mareykan hor istaagtay iyo cadaankii gumaysanayay balaaga maxaad inoo malaynaysiin innagoo Soomaaliya gabar kastaay hooyo kastaay ma waxaad rabtiin gabadhaada gabadheenna iyo gabadhaan ayayda u nahay inay gumaysiga ku jiraan ma dalka laynaga xigaa ma dalka laynaga leeyahay dayaxa annaga keenay tabar cunug wax dhalay adduunkan annaga ka ayni ma jirto gabdhaha carabta 4 iyo 3 bay dhalaan intaynu caruurta biisiga ku ahayn gaalada waxay tiradaa kindness bay weakness u qaateen oonu aamusnayn ilana ila waligaa aamusan la dhahaye
kindness iyo weakness u qaateen wanaagayaga ayay u qaateen inaannu weaknahay inaannu jilicsannahay laakiin ma jilicsan haddaan donald trump maanta la doodayno nin xunoo soomaaliyan aqoon lahayn oo waxba inaga aqoon badno inaanu rag inamadeenna u haysano iyo gabdheena muxuu inaga qaadi karaa there is nothing uu inaga qaadi karaa ma jirto way u gaartay waayo sodon sarayna burburayaan aanu u fiirsan inaan anaguna u dhaldhalayna guryaha u dhaqayn yaa way u gaartay warloodkii baa na qaba kii dadka laynayaa na qaba shabaabkii baa na qaba only for sexy only waxay inoo arkeen inay sida musqulaha markay noo baahdaan keen aynagu dantooda nagu soo qeeraan ilmana aanu sidii digaagii ugu dhaldhalno manihin digaag manihin musqushaad wasaqdiina ku soo nadiifinaysiin war more than that haddaanu adiga intaanu sagaal bilood ku sinnay ku korinay dhibka waynu ma jiro dhibkanana waanu samayn karna wax walba waynu qaban karnaa baynu soo marnay ilmo korisa waddan la xukumo iyo waddan laga taliyo iyo wax la bedelaa maxay nala tah anoo konton sano jira haddaa maanta nin ili yahay naayaa ma hadli kartid media kama hadli kartid becouse gabar baa tahay waa inaan u istaagnaa sidii rosa bak saqiir iyo kabiir waa inaan u istaagnaa gabdhahayaga waa inaan barnaa raydkooda dalkina waa inaan la wareegnaa ragow nagasti 10 years hadduu rabbi ka dhigo arrinu sidaan ma ahaanayso ballan waxaan idinku qaaday haddaanan dhimanoo ti ilaahay iina ii imaanin ba aqalkii soomaaliya inaa hal nin laga waayo oy gabdhuu ka taliya oo madaxweynuhu gabar noqdo oo ra-iisul wasaaruhu gabar noqdo oo senatorku gabar noqdo oo aqalka hoose iyo aqalka cadba ay gabar noqdaan ballan taasaan idinku qaadan women talinaysa adduunka dhan baana sabood garaynayo saa noogu ilaalinaya maxay aytay nuclear iyo waxa iyo wiilashaanu dhalay yaa waayo trouble maker ma nihin idinku trouble maker baatiin dam baatiin aqla online sorry waxa aan la hadlayaa waa kii saaka masajka ii soo qoray iyo in la midoo badan oo badan gabdhaha soomaaliyeedow maanta anoo kanta jira 2019 in markuu igu yiri because you're a woman ma hadli kartid innagaa isgaarsiinay never too late dalka waa inaan la wareegnaa midiyaha waa inaad qabsatiin meel walba waa inaad doorasho ka gashiin waa inaad istaagtiin revolutionkana waa inaan guryaha aan ku noolnay aan ka bilowna ragu waxa ay yihiin waa inaan guryaha ku tusnaa hadal toward the woman markuu ku dhaho istaag now ku dhay ma dhihi kartid qabiil markuu ka hadlayo naw ku dhi qashinka sodon sano ee ragawaryaa ha dhilbaayga dhagahoodaa ku shibin afka kaga soo booda afka ka xir ha baqin don back off ilmahaaga iyo dhaqankiisa xun kaa barina ka xuni waa mara revolution guryahaan ka bilaabaynaa nagasti 10 years gabdhahana wada baranaynaa political science iyo lawyernimo iyo law dalkan la wareegaynaa sida ugu dhaqso badan hal doorasho haddayna dhaafto doorasho labaad yayna dhaafin shalay waxaana ka soo food garaya alberta doorashadii gobolka aniga iyo shan cunugoon dhalay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waxaan rajaynayaa within 10 years ilaahay waxba lama ahan inaan soomaaliya ka codeeyo soomaaliya gabar la dooranayo inaan u istaagno aniga caruurtaydaba ka codeyno taas ayaan sugayaa inaynu gabar madaxweyne gabdho madaxweyne u wada taagan oo u tartamaya aanu kala doorano gabdho u taagan senator inaan kala doorano gabdho MP u taagan inaan kala doorano gobol tuulo maxay ahaytay meesha la yiraahdo magaalooyinka waaweyn istaaga stand up idinkoo taagan ba hantidii caruurteena la gadanaya innagoo taagan ayaa dalkeenni lala wareegay innagoo taagan ayaa dalka yagii saa loo burburi istaaga maxaad sugaysaan maxaad sugaysaan raas casayr iyo raas kambooni dhibku waa is haystaay ma jigjigaa gabaru dignata ku noosha ma hargeysay ku noosha ma muqdishay ku noosha ma gaaras bay ku noosha women revolution gurigiina ka soo bilaaba
إلهي بعد هاي ستان مدي ما نيسين دقال مركان قلع إن هاوشو مفوضو دا قبر والباي تولا دا أتشوكتين تولوين كإسكا أبابولا سيدا إنو دالك أولا ورياج لهين سيدا إنو ديقنا تيجينا أينو دوتك أولا سمي لهين مارغاريت آتر كوين أليسابيت نغاو دنبا يوكات أوتاليسا واقبر إنها غما أخلا بدنا يغامنا كرتون كوين أليسابيت انتاسو 57 كاونتري باي أوتاليسا أو كوين أوتو كندا كوشرتو بريتش كوشرو أنتو أستراليا كوشرو مالليحيو 8 مليون مانو تلوينيو أفر مغالي أفر ستي استاقة تولوينك أنا حرير سميسانو أنا إسلاح هدلنو قبلها وحبرتيو نعاوية اسكوهرة ميديا إساقهر ما revolution guri walba iyo tuulo walba baadiyo warka isgaarsiiya gabar walba ay tuulada joogno waa inaan la wareegno magaalada caasimadeena waa inaan la wareegno meel kasto aan joogno waa inaan la wareegna we can do it ilaahi baan garabsanayna awladeena waa haysana adduunku waa caawinaya we have to make history history waa inaan digno wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh